halkan ayuu keenayaa waxa uu awoodo mid walba. Qaarkood ayaa keenaya sibir, kuwa ayaa keenaya lacag, kuwana niista ayay soo rogayaan halka dowladdu ku caawinayso inay u keento dhagaxa. Tani waa sheekada magaalada Awbari. Dad rayid ah oo ku nool ayaa waxay waddo halbowla u ah isku socodka magaaladani ku dhisanayaan qaab isku tashi dadweynaha. Waxaan arrintan fikirkeeda iska lahaa maamulka degmadaasi, sida ay sheegayaan shacabku. Waa waddo isku xidha suuqa ugu weyn magaalada Awbari, hooyooyinka, kuwa caanaha iibiya khudaarta, hilibleyda, qolada dhuxusha keenta. Waa waddada ugu saxmadda badan leh xagga maritaanka. Waddadani waxay ahayd waddo laaga oo daadasha magaalada ka soo dhaca oo dhan ay ku dhacaan oo ay maraan. Kadib markii hooyooyinku rafaad badan ay kala kulmeen waddadan, xaafadaha dadka u soo doona waa dumar had iyo jeer kuwa ugu badani, kuwii adeega soo doonayey iyo kuwii adeega loo soo doonanayay. Sida idin muuqata, waxay degan yihiin waddadan hareeraheega, dhaadhaceega ilaa bilowgeega ayay taagan yihiin. Waxaana dhiirigelinta nagu siiyey maamulka degmada Awbari iyo maamulka gobolka Faafan. Kaafiye Maxamed Xuseen waa hooyo ka mid ah dadka ku nool waddadani, waxayna sheegtay inay aad u adeegsato. Waatan iyadoo ka warramaysa dhibaatada ay ku haysay waddadani. Magacayga aniga oo la yidhaahdo Kaafiye Maxamed Xuseen, dadka waaweyn ee da'da anaa ku jira, maanta waddadaasi dhibaatooyin badan bay nagu hayn jirtay. Aniga oo kale dadka ku kufa marka roobka du'o oo kale ayaanu ahaan jirnay. Yaa maantana dee qofba wuxuu ku dhisaba kuxuu ku dhisa ku kiish keena ninba wuxuu keenaba alxamdulilahi rabbil caalamiin shukri. Maanta anigoo jaqlayna ka baxayaa meesha oo hagaagu socda. Marka waxaan doonaynaa haddii ilaahay yidhaahdo dhulka kalena inaan tabaraca ku dhisanno, hay-adaha iyo dowladaha iyo dadkayaga madaxda ee sharafta lehna inay nagu gacan qabtaan oo inagu caawiyaan ayaan ka codsanaynaa oo si fiican la noogu caawiyo. Waddadan ayay dhib ku qabeen dadka ku nool magaalada. Axmed Cabdi Geedi waddadan dhinaceeda ayuu ku iibiyaa hudheyd. Waxa uu sheegayaa inuu muruq iyo maalba u huri doono waddadan, horeyna ugu soo huray. Waddadani waxay ahayd waddo aad u fool, way jeexnayd oo halkan joogtaan wax mir biyo xoogo daadla. Imikana insha allahu dee wadarkaysa mataa kala gudan dhagaxasan soo waana dhisnaa. Marka aduu insha allahu waddadii way taa weyn oo dhisantay. Waxaan leenahay dee kulli shacabka degmada Awbari meel kastay joogaan iyagana inay nagala qayb qaataan arrigaas oo xoog iyo xoolaba nagu xuraan. Hudheerka yar baan ku haystaa waddada, wayna fuuftay dib inoo tirisay. Waxaan diyaar unahay inaan xoog iyo xoolabaan ku bixinaa insha allahu waddada. Dad magaalada qurux badan aad arkaysaan insha allahu intay in ka badan waxaan rabnaa inaan rajeyno dhisno. Waddo waddadan la mid waxaa gan xigtaa jirto tutoro kooraasaa jirto iyo aad u goonsan tahay. Intaan diyaar baan inaan hagaajino saa wada jira saa imaamulkayga noo hogaamiyey. Haa annaga dhisna gacantana ku dhisanay maamulkayguna waxay nagula taliyeen. Iyagu waxay nagula taliyeen iyagu in fikirkii baa noo keeneen dhagaxii bay rogeen. Maalin walba xoog rag iyo dumar waan diyaar unahay oon maxayda dhisaynaa. Nabradaas nagu yaalla waxay nagugu dhacday waddada insha allah waana dhisaynaa. Maxamed waxa uu sheegay inuu keenay 80% habka waddada loo dhisay, waana midkood injineerada dhisaya waddadan. Waxaan ahay qaybta farsamada ee markaa dhisaynkan inay san loo dhiso 80% keentay. Maamulka iyo maamul magaaleedka iyo ilaa maamulka sarena waa waxyaalo la isku waafaqay in waddadan la sameeyo. Markaa dhagax yaryar baan markii hore ku bilownay, kii adu qor iyo waxbu nagu noqday. Waxaan damacnay dhagax laagtana buuxiya dhisaynkana gawaarida iska xajay inaan haddana ku bilowno. Labada dhinac laba isbil way baan ka samaynay inaan ka samayno wadna oy biyuhu maraan, maadaama ay biyuhu xoog weyihiin oo sibidhaynoy markaa biyuhu si fudud u dhaadhacaan. Dhankaa waxaan ka reebnay dhowr mitir, dhankaana dhowr mitir. Intii ka bacdi labada dhinac baan ka soo xidhnay. Markaa wadno saad arkaysaan, markaan in yar wadnaba mar baan xidhaynaa oon meel ka soo xidhanaa si aanu dhagaxii u dhaqaaqin. Oo meeshiina waa hoos dulin dulweyan oo waa meel hoos u foorata. Markaa kolba sidaan xidhaynaa, markaan si ka dhaafnaba meel baan ka xidhaynaa. Markaa waxaan wadnaa 100% inaan ka inaan gaarsiino saliimada, intana ugu shacab badnayn meelaha godkee naga hor yimaadna inaan turno oon markaa intaan wax ku ciid iyo dhagax ku buuxino aan garaacno. Intii tabarteeda ayaan wadnaa. Markaa insha allah saasaan qorshahaygu yahay. Waxay tusaale nool u yihiin dadka gacmo kale ka dharsuga. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga ZBA magaalada Awbari. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaalilan.